dowladiyo shicibe dumar iyo rag dowladiyo shicibe dumar iyo rag Soomaali way isku duubanto dan loo dadaalaya Soomaali way isku duubanto dan loo dadaalaya Diidayo shaqada loo daareeray daawanayo Diidayo shaqada loo daareeray daawanayo Wadalkaagii doqonyoho wadadkaagii dabaalyoho Wadalkaagii doqonyoho wadadkaagii dabaalyoho Wadignine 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 istareelo dadka soo raac Wadignine Wadignine kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel baa naga daawanaysaan ba ku soo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo hadaan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London barnaamijku waxa idinla socodsiiya waa aniga waxaan shidanaa waxaan ku soo qaadanaa barnaamijka horumarka dalka wax walba oo dalka ku soo kordho oo aan jecelnahay inaan shacabka Soomaaliyeed ee adduunka dacalays ku kalnool aan la wadaagno ama aan tusno quruxda dalkeenna iyo sida maalmaha ka dambeysa horumar loo gaarayo iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku sugan u jecel yihiin inay dalkooda horumarsadaan iyo dadkooda oo u taagan sida dalka Soomaaliya lagu horumarsan lahaa iyo qof walba oo Soomaaliya sida uu isleeyahay abooyo maxaad dalka ku horumarsan kartaa maxaad dib u soo dalka uga qayb qaadan kartaa marka insha Allah sidii caadana ahayd waxaan jecelahay inaan daawadaasha jaana siiyo oo rayidooda aad ka wanaagsan aan ay noo soo gudbiyaan oo aan shacabka Soomaaliyeed la sii wadaagno oo aan meel kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah horumar ka jirna qof walba oo Soomaaliya ugu hambalyeyno anaguna hadii aan Soomaalinahay qurbo joogto baa u badnaane aan qaybteena ka qaadano idanka rabbi barnaamijka horumarka dalka caawa waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah waa gobolada dalka ayaan waxaan jecelahay markaan in xoogaa dhankooda u sii aado oo xoogaa bal gobolada dhinacooda aan horumarka ka jira aan la wadaago shacabka Soomaaliyeed bal aan insha Allah aan ku daahfar doono magaalo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Hoose degmada Lafoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa laga ka socota olole nadaafadeed iyo guud ahaan dalkoo dhan bal laakin caawa ayaan waxaan diirada saarnaa bal dalka dhinaca nadaafadda iyo muhiimadda ay u leedahay noo leedahay iyo qof walba Soomaaliya ee degan degmadaas ama meesha xaruntaas markaas laga hirgelinayo nadaafadda sida uu doonayo iyo sida ay mas'uuliyiinta laftirkooda ugu dhiirigelinayaan shacabka degan degmadaas ama meeshaas markaas nadaafadda ku socoto sida ay ugala qayb qaadanayaan insha Allah sidoo kale iyadoo dhankaasi gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaan jecelahay inaan ka soo qaato hadduu Ilaahay idmo gobolka Galgaduud degmada Cadaado ee hadda uu shirka maamul sameynta gobolada Mudugii Galgaduud uu ka socdo oo ay dhalinyaro arday wax ka barata iskuulada ku yaala magaalada Cadaado ay jidadkii magaalada ay ka qayb qaadanayaan nadaafadooda oo ayaguba ay horkacayaan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Ximan iyo Xeeb mudane Cabdullaahi Cali Maxamed Baarleex oo asna qayb ka ah ardaydan dhiirigelinaya lana socda oo dhankiis badalkii ka wato oo doonaya bal inuu ardaydan hawsha ay qabanayaan nadaafadda ee bilicda magaalada lagu soo celinayo oo qaybtiisa ka qaato mahad ka gaadho ardayda Iftin Education oo ah arday yar yar hadii aad muuqaalka markaas ka daawatan aad arkayso inta ay leeyihiin iyo sida ay mas'uuliyiintoodii ayagu isugu xiran yihiin u doonayaan inay dalka dib u dhiskiisa ama horumarkiisa ay qayb ka qaataan maadaama ay nadaafadii ay qayb ka qaadanayaan gabdho yar yar oo aad u labisan maasha Allah qurux badan oo doonaya inay ayaguna qaybtooda ka qaataan mas'uuliyiinta iyo dhinac socota insha Allah waxaan jecelahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago meelba ay adduunka ay ka joogaan ay nala daawadaan muuqaaladaas kala duwan oo dalka aan uga soo gudbinayno aan jecelnahay hadii aan nahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed inaan qof walba oo Soomaaliya wixii dalka lagu soo kordhiyo aan u gudbino maadaama aan shacabka u adeegayno bal insha Allah inta aan ka hor dhicin aan ku bilaabo gobolada dhexe ee Soomaaliya degmada Cadaado iyo wariyahaana aan Maxamuud Cali ay raahdeen Maxamed Diirshe bal nala daawada insha Allah dibiyaas ka soo noqon doonaa ololaha nadaafadeed oo ay magaalada Cadaado ka fulinayaan ardayda muassasada waxbarashada Iftiin ayaa waxaa maanta ka dhex muuqday madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdullaahi Cali Maxamed iyo xubno ka tirsan maamulka iyadoo ardaydu ay nadiifinayaan fiyaalaha laamiga iyo qaybaha kale ee waaxyaha ay ka kooban tahay magaalada qaar ka mid ah ardayda iyo maamulka muassasada ayaa ka hadlaya waxyaabaha ku kalifay inay maanta bilaabaan ololaha nadaafadeed magacaygu waa Nimca Cabdi Maxamuud waxaan ka socdaa iskuulka Cumar Faaruq qaasatan muassasada Iftiin haye marka saaka maxaa samaynaysaan saaka waxaan soo kacnaa inaan ka qayb qaadano deegaanka nadaafadiisa oo wax ka qabano magaalada Cadaado nadaafadeeda maadaama deegaankanagu u dhalafna aan ku baranayno
waxaan ku faraxsanahay in hamigeena ahaa inaan maarata shirkadu qayb qaadano hadlo badan oo ay ka mid tahay barnaamijka nadaafada insha allahu tacaala uu noo hirgalay maantana ardu aad aan u mahadcelinaynaa madaxda sharafta leh oo shaqadana nagala qayb gashay aad aan u mahadcelinaynaa madaxweynaha wasiirka arrimaha bulshada dunida degmada cadaado oo degmada cadaado waxay naga saacida qalabka lagu shaqaynayo aad aan dhammaantiin idinka mahadcelinaya arday aad aan umahadsantiin insha allahu tacaala waa hawl aan dadkeena iyo deegaankeena qabayn madaxweynaha ximaniya xeeb cabdullaahi cali maxamed ayaa ka mahad celiyey dadaalka bahda waxbarashadu ay kaga qayb qaadanayaan bilicda magaalada cadaado mu'asada iftiin maanta waxay soo bandhigtay qaybo badan oo bulshada ka mid inay ka qayb qaadanayso iyadoo maamulka iyo shacabkaba la shaqaynayaan oo garab taagan yihiin waa soo dhoweynaynaa ummadda soomaaliyeed waxay wax ku qabsan kartaa midnimo wada shaqayn iyo is-aaminaad meeshan waxaa ka muuqda midnimo dad dhallinyaro ah u istaagay inay waddanka u shaqeeyaan ma aha waddanka inaan leenahay keliya maamulka ximaniya xeeb iyo dadka deggan soomaaliya oo dhanaa rabta inay marti u soo noqoto deegaankan wax ku qabsato ku heshiiso maamulna ku dhisato arrintaasna maanta halbowlaheedii waxyaabo badanaa ka socda waana jecelnahay inay wax badan oo kale laga hirgalaa waqhtigan oo uu bilowday xilli roobaadka guga cadaadana ay marti gelinayso shirka midug iyo galgaduud ayaa nadaafadda iyo bilicda loo arkaa mid aad muhiim u ah waxaana dhowaan magaalada lagu xirayaa leerarka cadceedda ku shaqeeya maxamuud cabdi dirshe warbaahinta qaranka cadaado aad ayuu u mahadsanyahay wariyaheena maxamuud cabdi dirshe ee mar walba noo soo gudbiya waxyaabaha horumarka ah ee ka jira magaalada cadaado iyo ivan deegaanada aan u dhow ee ka tirsan gobolka galgaduud waxaan jecelnahay hadduu ilaahay idmino qof walba oo soomaaliya aan meeshii uu isleeyahay atliast halkaas ayaa horumar ka jira inuu nala wadaago ama nala wadaagi karo ama uu dhinaciisa ka dad kale ku wacyigeli karo horumarka uu isagu meeshaas uu degan yahay ama meesha uu kusoo arkay uu lana wadaago shacabka soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa kala jooga runta ayaana waxay tahay daawadayaal inaan dalkeena anaku leenahay iyo qof walba soomaaliyana laga doonayay inuu ka qayb qaato dibudhiska dalka ama horumarka dalka wax walba oo qof walba oo soomaaliya sameeyana wanaag ayay noo wadataa dhammaanteen waxaan ognahay soomaalida aan sidii ay daawadayaasha inta badanba ay ku dhawaaqaan hal guri ayaa qaada haddii uu qofka soomaaliga ee qof kale oo soomaaliya inta u tago gurigiisa dad waxaan nahay soomaalinimadu ay aada u wanaagsan tahay oo dadka isjecel haddii aad shala baratay iyo haddii aad shan sano hadda ka horaa taqaanay ay seem dadka ula dhaqmaan marka maadaama aan nahay dhankaas aan aada uga fiican nahay waxaa wanaagsan inaan meel walba aan joogno aan isku micinno ee dalkeenna iyo dibdhiskiisana aan qeyb weyn ka qaadano ee aan dhibaatooyin kala duwan ee adduunka dacladda soomaalida ku haysta aan uga kaaftoono qof walbana dalkiisa haddii uu horumarkiisa qeyb un ka qaato waxay u noqonaysaa wanaag usoo wada hooyday bulshada soomaaliyeed dhammaanteed qurbajoogta kow ha ka ahaato inay qeybo badan ay ka qaataan horumarka dalka ama dibdhiska dalka oo ay noqon karto dabcan meelo badan oo dalka ka mid a haddii dalka soomaaliya caasimad haddii ay tahay haddii ay degmo tahay iyo haddii ay meel walba tahay horumar laga soo siyaadayna qof walba farxad ayay u tahay marka magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya horumarada laga siyaadiyey aad iyo aad ayay u badan yihiin maalin maalinta ka dambeysa meel cusub maalin maalinta ka dambeysa ololo cusub maalin maalinta ka dambeysa sidii dalka magaalada muqdisho oo lasii qurxinayo sidoo kale gobolada oo ayaguna meesha ka maqneen inta soomaaliyeed maxamed ahee adduunka dacladiisa nabad ku haysata ama horumar ku haysatana waan ugu hambalyeynaynaa ilaahayna ha u siyaadiyo laakiin aan isku duubnaano soomaaliyey dalkeena annaku aan hawlihiisa qeyb ka qaadano oo yaana ku hadlayn mas-uuliyiinta ama dowladda ayaa wax noo qabanaysa waxaan sidoo kaleeto waxaa jirtay qeybihii magaalada muqdisho haddii ay noqoto airborka haddii ay noqoto dekeda haddii ay noqoto jeedkii waaweynaha ee magaalada muqdisho ee fiyaalaha magaalada qurxinayay oo ay leerarkiisa olahay ku shaqeynahay cadceeda lagu xiray waxaasoo dhan dabcan waxay tahay horumar dalku gaaray qof walba oo soomaaliyana oo soomaalinima ku jirtaana wuu ku farxahayaa marka bal waxaan jecellahay hadduu ilaahay raali ka noqdo daawadaha u horreeya inaan jaana siiyay barnaamijka caawa ila qeyb qaadanaya daawad aad ayaan kuusoo dhaweynaa magaca ugu bilow insha allah magaxayga waxaa layihahaa ibraahim ibraahim adoo raali iska yaragaa meesha aad naga daawanayso ama aad naga dhegaysanayso walaalo waa kaa fogaada ibraahim xaggee joogtaa waxaan joogaa sudaan sudaan walaal aad ayaan kuusoo dhaweynayaa maxaad isleedahay caawi barnaamijka horumarka dalka uga qeyb qaado oo aad jeceshahay bulshada soomaaliyeed inaad ku gawaabiso sida ay dalkooda ay dibdhiskiisa qeyb uga qaada lahayn waxaan oran lahaa maxay ahayto dadka wadajir ayay wax ku helaan yacni wadajir bay wax ku gooyaan marka dadka wadajir dalkooda ha uga shaqeysteen oo maaragtaa ha usoo noqdeen kuwa dibadaha jooga ha soo noqdeen kuwa dalka joogana maaragtaye ha ku garab gaya dalkoodasa waxba qabsadeen ibraahim aad ayaa umahadsan tahay waxaad joogtaa sida aad noo sheegtay sudan adugu ma rajaynaysaa inaad dalkii dib ugu laabato maadaama ay nabad iyo horumar dalka ka jiro
صح ورجينا يعني. هدي أدلك سمارك تكشق هذا أول رسالة قبضنا تمحينا قبضنا إن شاء الله. وحي معي لأنك وحلوني وح عندك كأرخو يعني وح أبوره مش مركا إيه موضوع. أد يا دي أم حسن تها إبراهيم ولا وانك أجمع هاد علني يا رجعت هو ناس نضو نقص وعهي السودان وانك أجمع هاد علني ولا الله سحرير كاجا. وهجاك وحن شاء الله هادو إلهي رالك نقضي إن داودها حاجة أن كان السيو. داود أدي أنكوا سدوا نمر على قبله إن شاء الله. ولا المجا أيوة محمود علي محمود حقا أنا قصوا عيسى ولا له ولا المجا أيوة محمود علي أو كسب المجال حمر مين قصوا عيسى وحنجوا يا مجال عاصمة الصومالية أوكي محمود والله عادي أنا كوسو دويني يا سبعة دوارك تا أنا اللي يرضى أرضي دا أستاجي إن النظافة دي كقاب قاتان مجال ده على هذا كتر سنقول كقل جزود ولا السؤال يا أدم بتصير وين ما تبون أكتب أنا وأرك وأنا عارفين صراحة له. أنا محمود أدي يوم ما سنتهاي وحاجرتي مجال هذا مقدشو أنا أرضيتها كم عالها كبرتا أو وقت يوم فصل حايونا أنا أوسو استعجينا إن ضعفت ده مجال هذا مقدشو كذي كي وين مجال مقدشو كقريب قاتن مركب مادام أدنى الحمر شوكته وأذكر يصير لنا يري أرضي يري أو وحبرتي أو قريب كقاتن هاي ضعفت ذلك أمد بيسوع لنتي بالعين ك ذلك سومالي جودهم ب ما حد قد بيني سأ أرضي سومالي ده دمك تعلز كده وأنا سأ ذلك سومالي كود شوكة كود بود شوكة ب ولا الأب يأب عوبه هنا يا وحبا هيا ودكينا أذكر يسويا وحكي وبشي ودك وبشي بريت مركز توحي كبير جدنا هنا ودكينا بس ما ودكينا أنا كنت زاشي يا أمان كيف سبب أن أدي أدي يوم هسنتهي محمد والله لونك هجمه علنا يا رأي جاجا أظن نقص وعها هي عاصمة ده طلقة صومالية مجال هذا مقدش أنا مظلوم المعان أدي يوم هسيا محمد نقص وعها حمر نصيب كيسايه نقطه انه مقدش اسو شو برامج كلاس وحرير عادي انا وفرحسنahay waxaan jeclahay bal dib hadaan ugu laabta daawada xiga inaan jaanis in sha Allah daawadaan ku soo dhaweeyo ay walaal ado rally maska yara gaabi karta meesha aad naga dhageysanayso ama aad naga daawanayso codkaagu maqlay insha Allah ha walaal waa ka kaadanaya walaal xaga naga soo caysa aan ka waya Switzerland tuba Switzerland Suzan, re Suzan aad iyo soo dhaweeyna walaal magacaaga ugu bilow insha Allah. Ay waa Abdinaasir Muuse Daahir Aakeeyo. Abdinaasir, Abdinaasir aad iyo kuu soo dhaweeynaa Suzan ayaa joogta. Maxaad aad u gudbinaysaa ardayda Soomaaliyeed ee dalka ku wajoogaan hadii aan u bato ee u istaagay inay nadaafada ka qayb qaataan hadii ay noqoto magaalada Muqdisho iyo hadii ay noqoto deegaanka aan deegaan gobolada dalka Soomaaliya oo aan ka soo qaadanayna magaalada Cadaado oo dhalinyaro yaryar ay arday wax barta ay nadaafada geeskooda ka hayaan. walaal markii hore waan ku salaamay ado raali ah aad iyo aad aan soo dhaweeyna insha Allah taala dhalinyarada ka shaqeysa wadanka oo horumarka dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeysa waxaan leeyahay hanbal iyo soo dhawaad insha Allah markii wadanka ku laabanayna sidaas idin ka fiican u shaqeyn doona insha Allah ila idinkii inkastoo aan aad jiraa barnaamij badan aan la soo tirsiin oo aad daneyna laakiin dib u laa insha Allah markii aan ka wax aan Cabdiraxmaan aad iyo maasantahay adigu qashaan guusha dalka inaad dib ugu laabato haa waxa uu u tirtaa ma sha Allah walaal ma sha Allah markaa aad uga dhigay ugu furay marka shaqooyinka waxaad dhinaca ayad ka qabadanta insha Allah ma sha Allah si weyn walaal aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkaaga iyo raayigaaga aad ku wanaagsan wa hagaag dabcan qof walba oo Soomaaliya meeshi uu joogo wuxuu jecel yahay inuu horumarka dalka uu arko ee dalka maalmaankada waxay ku soo kordhaya anaguna sida aan diyaar ku ulnaa hadii aan nahay shaqalaha warbaahinta inaan qof walba oo Soomaaliya aan u soo gudbino wixii dalka ka dhaca ee ku soo kordha ee dalkeena Soomaaliya sidii uu ahaan jiray iyo siyaabaha maalmaankada uu soo noqonayaan aan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed ee maalmaanta ka dambaysay dalkii la sii qurxinayo ee dad Soomaaliyeed ay u istaageen in dalkooda ay quruxsadaan balan qofka xiga jaanis iyo daawada aad ayaan ku soo dhaweeyna magacaaga bilow insha Allah hello ah walaal aad ayaan ku maqlaa magacaaga bilow insha Allah walaal magacaygu waxa la yiraahdaa Liibaan waxaan ka soo hadlayaa magaalada Kenya magaalada Nairobi dalka Kenya intaas oo magacayga gaar ahaan waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka aad iyo hor muuqdo ah hadda soo jeedinaysaan ku saabsan magaalada Cadaado Cadaado waxa sharaf u ah in ay qabato barnaamijka qaaliga ah ee shirweynaha ah ee gobolka aad muhiim ah lagu qabanayo in lagu dhiso maamul aad baan u soo dhaweynaynaa maamulka inuu taana waa la baahnaa waan dareemaynaa dhibaato badan baa laga kulmi doonaa
ardada yaryar iyo dadka wax qabtayna waa uga mahadcelinaynaa nadaafadda ardayda soomaalida badanna inay ku daydaan ayaan insha allah aan ka codsanaynaa ama aan ka rajaynaynaa. Dhanka kale tafeexdaada waxaan farayaa insha allah ay habsami socodka shirka ay ilaaliyaan khaasatan inaysan carqaladaynin jadwalka ama wadada ama roadmapka ay u sameeyeen maamulka soomaalida ee aan ku kalsoonnahay wasaaradayna arrimaha gudaha iyo xilamida insha allah. Laakiin aanu dadka maadaama ay ardaydii hor kacayso nadaafadii maxaad u gudbin leedahay dadka magaalada degan ama deegaanka degan ha uga qayb qaataan maadaama ay yararkii ardayda ahayd ay wax bartaba ay nadaafada nocda ka istaageen dadka kale ee deegaanka degan maxaa leedahay? Hadaan ku soo noqdo topigii ahaa nadaafada insha allah waa mahadsantahay alla noqotaa ka gudbi xadka waxaan farayaa ganacsatada soomaaliyeed ee calaado inay taaquleeyaan dhalinyaradaasi u kacday nadaafada sida gaadiidka iyo wixii kale ka caawin kara. Mahadsantihi waa hagaag liban aad iyo aad ayuu mahadsanta walaal adoo naga soo wacay dalka Kenya. Waxaan jeclahay inaan insha allah aan daawadaasha chanes wada siiyo hadduu waqtigu saamaxo insha allah. Waxaan jeclaa bal daawadaha xiga inaan dib ugu laabto daawad aan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal aad ayaan kuu soo dhaweynaya, magacaaga ugu bilow insha allah. Magacayga sacdi waa xanaan, aad aan kuu salaamaya. Aad ayaan kaaga qaaday sacdi, xagee naga soo wacaysaa? London aan kaa soo wacaya xanaan. Qofkii u horeeyay London naga soo wacaya tahay. Aad ayaan kuu soo dhaweynaya sacdiyo. Maxaad is leedahay ardaydaas yaryarkaana u aragtaa ee nadaafadii ka qayb qaadanahaya ee mas-uuliyiintii ay dhinac socdaan ama macalimiintoodii, maxaa seebaad u aragtaa, maxaa soo kuu gawaabinaysaa? Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay waddankeena oo horumarkaas ka socdo iyo sida wanaagsan aan noogu soo gudbisa. Waxaan ugu baaqi lahaa duqooda iyo waayelada wixii dhan oo awooda inay ka qayb qaataan sida dhalinyaradaas ay uga qayb qaadanaysa. Marka waa ku gawaabin lahaa aniga hadda awoodo maanta inaan wax ka qayb qaadan lahaa, ma fahanta? Marjitaynaysa sacdi dalka inaad dib aad u aado ee aad ka qayb qaadato laftarka horumarka dalka jira dibadda dalka. Aad iyo aad aad iyo aad xanaani, markaas barnaamijyadaada quruxda badan sida wanaagaana ugu soo gudbiso, waxaan rajaynayaa goorna inaan ku laabto insha allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sacdi, walaal waan kaaga mahadcelinayaa reygaaga aad ku wanaagsan iyo kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Xanaani aad u mahadsan tahay abbaaya, sida wanaagsan aan ugu soo gudbiso waddankeena iyo sida sharafta leh. Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qof walba oo Soomaaliya la wadaago farxadda anagu baan ku farxayo haddii aan arko dalkeenii oo la horumar maalinta maalin ka dambeysa gaaray. Aad ayaa umahadsan tahay sacdi oo naga soo wacaysay London. Waa hagaag aan daawada xiga jaanasi insha allah. Daawada aad ayaan kusoo dhaweynayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Walaan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow insha allah. Magacayga waxaa la yihahdaa mudane xaaji dirre la yihahdaa magacayga. Mudane dirre, inta naga soo wacaysaa? Mudane dirre waxuu kaa soo wacayaa magaalada Dubai. Aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Seebaad u aragtaa horumarka dalka ka jira guud ahaan maadaama aa qurbaha dhinac ka jirto aad imaaraadka joogto? Dirre may maqashaa? Maasha allah, maasha allah, aad iyo aad aan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay arintaas wax badan anagu baaqnay dhexe maanta hadday garteen inay maaragta waddankoodii horumarayaan ama ay maaragta wax u qabsadaan, aad iyo aadan usoo dhaweynaa. Waana ku faraxsannahay, waana la garab taaganahay, dhawaanna waa gaari doonaa haddii alla yiraahdo. Aad iyo mahadsan tahay. Muqdisho sidoo kale dhalinyaro arday ah oo iyagu iskood isku aabulay inay nadaafada ka qayb qaataan magaalada Muqdisho oo jaamacado dhigta waqtiyadoodii fasaxida ahaa waxay inay geliyeen inay nadaafada magaalada ka qayb qaataan. Ardayda kaleeto oo adduunka dacalada joogta dalka haddii aan iraahdo maxaad iyagana u gudbinaysaa? Dirro may maqashaa? Maasha allah, maasha allah. Waxaan leeyahay ardadas, waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin, aad iyo aad umahadsantihiin adeerayaal. Waxaan leeyahay dadaala dadaalkiina sii laba jibaara dhammaan ardada kale ee soomaaliyeed ee meel kasta ku sugan dalka iyo dabadiis intana, idinkuna waxaan leeyahay ku daysada maaragta. Marka waxaa leedahay ardayda meel walba ay joogaan qaybahooda ayaguna ka qaataan nadaafada iyo horumarka dalka jira. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Idris oo naga soo wacayay imaaraadka magaalada Dubai. Aad iyo umahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan jeclaa hadduu Ilaahay idmo barnaamijka waxaan ku guda jirnaa dhexdhexdiisii insha allah. Waan jeclahay hal muuqaal oo kale inaan daawadayaasha la wadaago idinka rabi. Waxaan jeclahay hal qof inaan jaanis siiyo, kadibna bal muuqaal kaleeto oo ku saabsan nadaafada inaan dib u daawano insha allah. Daawadaan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow insha allah. Magacaygu waa Axmed Cali.
iyo kuma dheer ramadaan ahmed xagee joogtaa south sudan juba south sudan reer south sudan aad ayaan u soo dhaweynayaa maxaad sabab u aragtaa horumarka dalka soomaaliya ka jira maadaama aad qurbaha dhinac ka joogto wallaahi aad ayaan u soo dhaweynayaa dad waliba waxa arkay dhalinyaro soomaan ahmedow dhalinyarada ayaad ka mid tahay marka haddii aad wax baratay iyo haddii aad dalka dib ugu laabato waxyaabaha aad geyn doontid maxaa ka mid ah dadku hore badir dhinac ka qaada oo qashinka nadaafad ka saakin aan nahadoon insha allah dulay kala nagood shaqada ugu hoos halkaasa ka bilaabileed insha allah dulay kala nagood aad iyo aad iyad u mahadsantaa walaalo ilaahay kula garab galo adoo nabad qabana dalkii soomaaliya ha ku geeyo insha allah waan kaaga mahadcelin walaal raayiga adiga mudan iyo kasoo qaybgalkaaga caawa barnaamijka waa hagaag waxaan jeclahay bal inaan hadduu ilaahay idmo muuqaal kaleeto aan daawadaasha la wadaago degmada la foole ee gobolka shabeellada hoose iyo sidoo kaleeto nadaafadda waxaan jeclahay caawa inaan diirada saaran dhankaas iyo nadaafadda muhiimadda ay nadaafaddu leedahayna dabcan waa wada gara karnaa bal aan insha allah idinku duwa wariyaheena axmed cali kaahiye iyo muuqaalkaas insha allah degmada la foole ee gobolka shabeellada hoose ayaa waxaa xilligan si habsami leh uga socda olole nadaafadeed oo isa kaashanayaan shacabka iyo maamulka degmadaasi iyadoo ujeedku yahay in dadku ay ilaaliyaan bilicda deegaanka islamarkaana ay u diyaar garoobayaan roobabka xilliga guga oo hadda gobollada dalka qaarkood ka bilowday guddoomiyaha degmada lafool ee mawliid axmed aadan oo ay weheliyaan taliyaha saldhigga biliiska degmadaasi iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa waxa uu kormeer ku tegay dhowr goobood oo ka tirsan goobaha howlaha nadaafaddu ay ka socdaan waxaana uu ku dhiirigeliyey shaqaalaha howlahaasi ku jira inay sii labalaabaan guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ololahani uu maalmahanba socday islamarkaana ujeedku yahay bilicda deegaanka in lasoo celiyo isagoo shacabka ugu baaqay in ay ka wada qayb qaataan muddo laba cisho ah ayaa ololaha nadaafadda deegaankan aan ka bilownay oo ka socday waxaana nagu kalifay maadaama la galay xilli roobaad deegaankuna uu baahi u qabo in nadaafaddiisa la hagaajiyo maamulka degmadu wuxuu go'aansaday ama deegaanku in ay qashinka magaalada dhex yaalla ka nadiifiyaan sidaas awgeed waxaa noo suurto gashay in aan olole nadaafadeed aan bilowno dadka deegaanka iyo ganacsataduna ay ka qayb qaadanayaan sidaas awgeedayna noogu suurto gashay inaan ololaha nadaafadda aan qabanno muddada saddexda beri ah run ahaantii waad u jeedaan adinkuba meel fiican maraya sida hadda hawshu ay ku socotona waa sii wanaagsan mar haddii maamul meesha uu ka jiro ammaankeedana la xaqiijiyo waxaa lagama maarmaan ah in adeegii kaleto bulshadu ay u baahneed la qabto guddoomiye mawliid axmed aadan ayaa waxa uu uga digay maqaayadaha iyo xarumaha kale ee ganacsiga inay qashinka waddooyinka ku daadiyaan waxaana uu u soo jeediyey inay gacan siiyaan dadka iyo hay-adaha ku howlan ka shaqaynta nadaafadda waxaan uga digaynaa dadka goobaha ganacsiga kule ee qashinka hareeraha waddada keenaya qorshe ayaan u samaynay kabanigan horseed clinic ee nadaafadda nagala qayb qaadanaya wuxuu u keenayaa adeegii bacihii qashinka lagu shubi jiray asbuucina laba jeera gaari loo soo dira oo looga qaadaya inay u hoggaansamaan alaabta adeegah loo keenana ay qashinka ku shubaan kabacdi markii gaariga u yimaadana gaariga uu ka qaado sidaas ayaan aan waajibaad ku bixinay waxaana laga rabaahon dadka deegaanka ku nool ama ganacsatada ama maqaayadaha aan u sheegaynaa inay la shaqeeyaan kabanigaasi nadaafadda ay uga qayb qaataan oo waddada hareeraheeda aan loo dhigin qashin guddoomiyaha la foole ayaa waxa uu sidoo kale booqasho ugu tegay maamulka wakaaladda biyaha deegaanka ceelasha biyaha oo iyagu u soo gudbiyey caqabado la xidhiira howlaha ay bulshada u hayaan oo soo food saaray iyagoo ka codsaday maamulka in wax lagala qabto caqabadahaasi axmed cali kaahiye s n t v aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena axmed cali ee noo soo diyaariyay muuqaalkaas waxaad ka dheehan karteen ama aad ka arkaysan sida guddoomiyihii degmada mudane mawliid axmed aadan oo uu ka dhawaajinaya ama uu doonayo inay dadkii deegaanka deganaa ee degmadaas deganaa ay actually qeyb ka qaataan nadaafadda haddii ay noqoto dadkii dhinacii kaleto oo mas-uuliyiintii oo iyaguna garab siinaya haddii ay noqoto dadka meeshaas degan qof walba meesha uu degan yahay nadaafadda hadduu qeyb ka qaatana dabcan asaga horumar usoo hoyday ayay noqonaysaa dadka kale ee daawanaya ama meeshii jooga ama imaanhayaan waxay u tahay farxad kasoo qeybgalka iyo sida nadaafadda qurux badan ee degmo kasta ama meel kasta ay u haysato waa hagaag waxaan jeclahay hadduu ilaahay raalli ka noqdo inaan soo qaadan doono barnaamijyadeena kale dhowr meelood oo dalka soomaaliya ka mid ah waan jecelnahay inaan la wadaagno shacabkeena soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku kala nool dabcan
dalkeena Soomaaliya waa lama huraan qof walba oo Soomaaliyeena dalkiisii ayuu dib ugu noqon doonaa insha Allah. Dadka qurba joogtana waa inay qayb weyn ka qaataan dib u dhiska dalka, horumarka dalka ay qayb weyn ka qaataan oo ay juhdi badan geliyaan sidii dalkeenii ay qayb uga qaadan lahaayeen markaan dib ugu noqono sidii dhallaankeenu ay dalkii qurux badan ay u arkaan. Marka haddii aan iskaashano waxaan ognahay dabcan inaan horumar dalkeena anagu aan samaysan karno Soomaaliyeey. Daawadaha aan jaanisiiyo daawadaan ku soo dhaweeyay magaca ugu bilow insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam waraxmatullah. Allah ku soo dhaweeyay walaal magacaaga. Magacaygu waa Xaaji Luul, waxaan joogaa magaalada la yiraahdo Bristol ee Ingiriiska. Xaaji Luul, aad ayaan ku soo dhaweeynayaa. Sabad u aragtaa degmada la foolay oo ay nadaafadii dadkii meesha deganaa ay u istaageen inay nadaafadii meeshaas ay qurxiyaan ama bulicda degmada soo celiyaan, iyo sidoo kale to arday yar yar oo da' yar oo ka qayb qaadanayay oo nadaafada magaalada cadaado. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u jecelnahay dalkayaga iyo dadkayaguba inay dad wanaagsan yihiin. Waana waxa 24 saac lagu taagannahay mataqaan taleefoonada iyo internetka iyo televishinka dhageysashadiisa. Marka waa ku faraxsanahay sida wanaagsan ee dadkayaga isku xilqaadeen oo u sameynayaan, ma garanaysaa, nadaafadu iyo bilicdii waddanka u raadinayaan. Kale waxaan kusii faraxsanahay oon aad iyo aad ugu sii faraxsanahay shirka ka socda gobollada dhexe. Aad iyo umahadsan tahay Xaaji, waxaad ka mid tahay qurba joogta, waxaad ku nooshahay waddankan Ingiriiska. Marka maxaad isleedahay dadka qurba joogta way uga qayb qaadan karaan horumarka dalka? Wallaahi waxaan jecelnahay, aad iyo aad baan ugu fakarnaa, intii awooddeeda ahna waan ka qayb qaadanaa. Marka waxaad leedahay wixii nala kusoo abaaro ama nala yidhaahna diyaar baan u noqonaa. Teeda kalena aad baan u jecelnahay dalkayaga, waa lama huraane inaynu isagoo qurux badan inaynu aragno, mar walba way ku faraxsannahay. Xaaji, dal walba dadkiisa ayaa quruxsada. Marka haddii aan ay qof walba oo Soomaaliya dhinaciisa ka qabto horumarka dalka jira ama dibudhiska dalka Soomaaliya lagu yaqaano iyo siyaabihii quruxda badnaa ee dalka Soomaaliya waxaa jiray waayey hore, waxaan u malaynayaa inaan ka kaaftoomayno qurbaha iyo dhibaatooyinkiisa kala duwan. Horta anigu haddaan kaa sheekeeyo, dadkii waxaan ahay iswaayeesha la soo shaqeeyey. Maasha Allah, haye dankayga quruxdiisa iyo fiicnaantiisa horena waa usoo arkay, haddana waan ku faraxsanahay sababtoo ah Soomaaliya waa dad ahay uu baray sida ay isku raacaan iyo sida ay u wada socdaan iyo si ay wax u qabsadaan, ayagoo inta ka tabar yar oo aan xoog lahayn oo intaa awood aan lahayn oon cilmi lahayn ba hore wax u soo qabsadeen. Maasha Allah, laakiin dhibaato way iska dhacday. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidii hore 13 maalintii nagoo aasaasay hawshii iyo sidii aan ahayn in Ilaahay nagu soo celiyo, waxna kala qoqobahayay, waxna kala qaqabanaya in Ilaahay naga qabto. Maskaxdaydana uu kusoo dejiyay dad isku duuban oo isjecelo dalkooda iyo dadkooda u duuban. Inta dibadda joogtana aad iyo aad baan horta uga naxaa. Runtii baan kuu sheegahayaa, aan kugu dheereeye, mar alla markii magaaloodata aan joogna ama magaalooyinka kale Yurubka, Maraykanka, meel kasta, kolka aan arko ama carabahaba aan arko, nin madaxoho yimid oo xaflad loo dhigahayo 500 oo Soomaali ho dhalinyaraho dumar loo rag leh ay soo fariistaan, haddana dalkoodii uu u baahan yahay ee markaa xafladdaas lagu qoslaa, wallaahi hooyo aad baan uga xumaadaa. Aad baan uga xumaadaa sababtoo hooyo anigu waxaan ahaa dadkii qof weyn waan ahay runtii, qof waxaan ahay dowladnimada iyo calanka Soomaaliya heerarkuu soo maray iyo halkuu ka bilowday la socotay baan ahaa, kana warqabtay. Marka aad baan uga xumaadaa, Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inta xafladaha soo fariisato ama ka qudbaysay in Ilaahay u qadaray inay dalkooda inta ku noqdaan ay ku qudbeeyaan oo ku fakaraan. Tacana iigu ducee waqti walba adiguna. Ilaahayna inuu ummadayada isku duubo, dad wada socdo, isjecel, ina Ilaahay ka dhigo, dadaan kala harin Ilaahay ka dhigo, dad isjecel in Ilaahay ka dhigo, dad iswato in Ilaahay ka dhigo, cadowga ku dhex jira kala qoqobahayo in Ilaahay ka qabto, nolosheenni hore iyo israaceenni hore iyo wada jeceylkeenni inaynu ku shaqaysano dalkayaga iyo dadkayaga aan ku hagaajino, hooyay Allah noo kasta. Aamiin. Maam, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xaaji Luula oo naga soo wacaysay Bristol. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa ragaaga aad ku wanaagsan, adoo ah hooyo Soomaaliyeed kusoo caystay nabadii dalka ee siyaabo kala duwan soo martay. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa ragaaga iyo ducadaadana, Ilaahay ha noo aqbalo Soomaaliyeed, Ilaahay idinkiis, Ilaahay ha na tuso. Waa hagaag aan daawada xiga jaanis iyo daawadaan kusoo dhaweeyay magaca ugu bilow insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, waa kusoo dhaweynaya magacaaga ugu bilowdo, Ilaahay idmo. Magacayga waxaa la dhahaa Xalwo Yuusuf, London. Xalwo walaal, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Sabaad u aragtaa ardayda da'da yar ee ka qayb qaadanayay nadaafadda magaalada cadaado iyo sidoo kaleeto degmada la foolay oo mas-uuliyiintii ay horkacayaan nadaafaddina ay qayb ka qaadanayaan?
walaal waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay degmada Cadaado. Haye, horumarka ka muuqda alxamdulillah, waa wax lagu farxo. Haye, la falana sida kale, ilaahayna ha u siyaadiyo. Aamiin. Dhanka la falana iyada nadaafadii ay qayb ka qaadanahay mas-uuliyiinta ay horkacayaan, asagana sidoo kale. Haye, Soomaaliya meel kastaba meeshii horumar leh ama wax laga qabanayo, aada baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waa dalkayagii. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan tahay daawadahaas naga soo wacayay wadanka Ingiriiska. Waxaana jeclahay oo xaqiiqa ah inaan meel walba oo dalka Soomaaliya kamid a horumarkeeda aan la wadaago dalka Soomaaliya. Anaga mid ayayna ii tahay Soomaaliya meel walba ay tahay ama meel walba qof Soomaaliya uu degan yahayna sida aan ula wadaagay qof walba oo Soomaaliya kaleta ayaan usoo dhaweynaya. Wayna mahadsan tahay daawadahaas. Waa hagaag, aan daawadaha xiga jaanis iyo daawad aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magaca u bilow insha allah. Halo daawad, may maqashaa? Waa hagaag, daawadahaasdiba ayaan ka heli doonaa insha allah. Waxaan jecelahay inaan walaal aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magaca ugu bilow insha allah. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Aad baan kuu maqla, waa see tahay walaalo? Magaca ugu bilow idanka rabi. Magaca waxa la yihahda Ibrahim Cabdiwali Faarax. Ibrahim, xaggee joogtaa? Waxaan joogaa ceelasha biyaha. Soomaaliya iga soo wacaysa walaal aad ayaan kuusoo dhaweynayaa adoo jooga ceelasha biyaha. Caawa, waxaan soo qaadanahay degmada Lafoole. Marka maadaama aad adiguna tahay dadka degan ee meeshii jooga, bal maxaad horumarka ka jira haddii aad aniga iyo daawadaasha nala wadaagta ka war? Wallahi aad iyo aad usoo dhaweynaynaa. Waan meesha hadda oo gudoomiyuhu hadda ka hadlayay, waa meesha laga xukumo, waa degmadeenna. Macnaha aad baan uga shaqeynaa horumarka, inaan casuurta bixinno, in mataqaanaa dalku horumaro. Aad baan uga shaqeynaa. Adiga ka Ibraahin ahaan ma jirtaa dhanka horumarka meelo aad ka qayb qaadatay iyo nadaafada haddii ay noqoto iyo guud ahaan maadaama aad degmada degan tahay? Haa, aniga casuurta baxsha. Waaw, marka aad iyo aad ayaad meel kaalad muhiima ayaad ka qaadatay. Wal waan aad waa kuusoo dhaweynayaa, waana kaaga mahadcelinayaa adoo caaway barnaamijka igala soo ila soo xiriiray oo jooga dalkii Soomaaliya siba gobolka Shabeellaha Hoose. Waan kaaga mahadcelinayaa walaal reeg. Hal qodob baan ka hadlayaa, hal qodob baan ka hadlayaa. Hayo walaal, soo daa insha allah. Gobollada dhexe hadda naag ka hadlay gabar ka hadlaysay Ibraahin oo adoo raalliya inta aanan anoo ka hor dhicin walaal, waxaan jeclaan lahaa aniga shaqsi ahaanteyda qof walba ra'yigiisa ku tixgeliyo aan soo dhaweeyo. Marka adigu kaaga ugu biira insha allah. Halaki magacaga Ibraahin maayo, Burhaan waay. Raalli ayaad ahaanaysaa Burhaan walaal, waanka raalli ayaad ka ahaanaysaa. Okay, waa mahadsanta. Haye, arrintan aad aad ku dhiirigelinaa, waa loo baahan yahay in mar walba laga hadlo horumarka Soomaaliya meel walba ay joogto, ama gobollada dhexe ama dunida. Su-aalo waa Soomaaliya, laakiin su-aalo dadku waxay fikir aaminsan yihiin waxayna aadan samaysanayay warka loo dhiibayaa nin walba warkii baa boodaa. Marka macnaheeda ma u garanay walaal? Aad iyo aad u mahadsan tahay Burhaano, waan kaa raali gelinayaa. Magacaaga waxaan u maleynaa Ibraahin Itiri walaal, waan kaa raali gelinayaa mar labaad, mar saddexaad. Waana mahadsan tahay. Xaqiiqadana waxay tahay anigu waxaan jeclahay inaan qof walba oo Soomaaliya horumarka dalka ka jira la wadaago meel walba adduunka ay ka joogaan. Adigana waan si gooni ayaan kugu mahadcelinayaa adoo iga soo wacahayd dalkii Soomaaliya, gaar ahaan ceelasha biyaha. Mahadaa ka gaadho aan daawada xiga jaanis iyo daawad aan kusoo dhaweeyo. Aye walaal, magacaaga ugu bilow insha allah. Xajidirra kugusoo laabta wey. Cabdidirra, aad ayaan kusoo dhaweynayaa. Haye, arrintii waa ka gudbay oo nadaafadda iyo maaragta, waxaan jeclahay reegaaga inuu ku ekaan doono horumarka dalka. Horumarka dalka waa ka gudb. Waxaan rabaa inaan reer Cadaado usoo jeediyo inay maaragta martida iyo adoo raalliya, waxaan jeclaan lahaa inaad aad horumarka aad ka hadasho barnaamijyada kale ee siyaasadda iyo sidoo kaleto maamul samaynta gobollada dalka guud ahaana barnaamijyada kale ayaa uga qayb qaadanta insha allah. Waa hagaag, daawadahaas qadka ayaa ka go-ay. Waxaan jeclahay inaan qof walba mawduuc uus ka bixin ee ila wadaagaan farxadda aan ku faraxsanahay horumarka dalka inaan ugu soo gudbiyo qof walba Soomaaliya lana wadaago iyaguna ay ra'yigooda ugu biiriyaan. Bal daawadaha xigaan jaanis iyo daawad aan kusoo dhaweeyay, magacaa ku bilow insha allah. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah. Walaal aad ayaan kuusoo dhaweynaa, magacaaga iyo meesha joogto.
magacayga waa warda from Bristol. Aadan ku salaama qaliya warda walaal, aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynayaa adoo naga soo wacahaya magaalada Bristol. Qofkii labaad ee Bristol naga soo waca ayaad tahaan jeclahay, waa kusoo dhaweynaya walaal. Seebaad u aragtaa horumarka dalka jira, maxaase u aad u gudbinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee u istaagay inay dalkooda hormarsadaan? Horta waa mahadsanta xanaane maasha allah. Marka uga horeysa ilaah mahadas kale oo nabadaasi barwaaqaas wadankeena kusoo celiyey. Marka labaadna adaan ku mahadcelinaya barnaamijkan qiimaha badan maanta noo soo jeediyey oo mar walba nagu dhiirigelinaya, maadaama anaha dhalinyaro Soomaaliyeed ee qurbo ku nool, mar walba nagu dhiirigelinaya inaan wadankeeni aragno wanaagiisa wax fiican ay indheena qabtaan. Waa ku mahadcelinaya marka aad iyo mahadsanta walaalo. Marka saddexaad maasha allah, dhalinyaradan volunteer ku shaqeynayaan ee wadankooda u shaqeynaya u dadaalayaan, horta maasha allah inaan kamid noqdo horta jeclaan lahaa, laakiin daruuf ayaa iska jirto. Wallahi aada ugu faraxsanahay dalka Soomaaliya, meel kasta oo kamid ana horumarka ka socda aada ugu faraxsanahay. Meel walbana wayna saameyneysaa, Soomaaliyaan nahay dalka annagaa iskale, annagaa dhalinyaro oo ah annagaa loo baahaya inaan u istaagno wadankeeni, iskaashano, isgarab istaagno dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayagaa wadanka u harayaan dad waaweyna haddartaan waxaa wax ka noolaaba jirin bo isku sii dhamaanayaan. Tixyaro braam buran oo ugu soo talagalay haddaa jaanis isiisi sada inho. Thank you macan badan alxamdulilah. Dabaladiga haadamihi irkaygu waa maqsuud, oo dowlad baaye helano aanunaha idiyaar. Dalkaygii wanaagsanaha daawadii ila helay, dayarta Soomaaliyeeday dadaal ka wada. Ilaahow daa'in wadankeena noo daryeel. Amiin, aad iyo aad ayaa umahadsantahay wardo. Waxaad tahay gabar Soomaaliyeed, waxaad tahay gabar dhalinyaro ah oo jecelnaa inay dalkeeda horumarkiisa iyo ku gawaabiso dhalinyarada kale ee adduunka ku nool. Walaal, waan kaaga mahadcelinayaa rayag aad ku wanaagsan iyo sidoo kale tixdaas baraamurka ee caawa qac nooga siisay. Waa hagaag aan dib ugu laabto daawadaha xiga insha allah. Daawadaan kusoo dhaweeya magaca igu bilow haduu ilaahay idmo. Halo, ha walaal, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa magaca igu bilow insha allah. Walaal waa Cabdiraxmaan Aliir, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, waxaan ka soo wacayaa London. Cabdiraxmaan walaal, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijka wax badana kalama socdo, laakiin waxaan u fahmay horumarka dalka aad iyo aad. Anigu horta kolleyba waxay ila tahay ummadda Soomaaliyeed kolleyba masiibo ayaa ku habsatay, ilaahay subxaanahu watacaala ayaana ka qaali kara. Haye, dibka Soomaali haystana wuxuu ka taagan yahay cid kasta oo ayada hadlaysa waxay u muuqataa malaa'ig aan waxba halaynaynin marka wax loo diibana. Cabdiraxmaanow, adoo mahadsan walaalo, waxaan jeclaan lahaa fikirka ku aadan dhanka horumarka. Maxaad isleedahay dalka waa lagu kordhi karaa? Maxaad isleedahay dalkeena dib waa ugu dhisan karnaa? Waa run, waa taas waan kusoo socdaa. Ma raba inaan cid gaara aan hadda wax ka sheego, micnaha jaranal ahaanan guud ahaanan ugu hadlayaa. Waxay ila tahay wadankan horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay in ciidamada laga dhiso. Haye, wadanka wuxuu ku horumari karaa in la helo ciidamo waxtar leh, quality leh ayaa la heli karaa. Wadankan inta ku dhalatayna kolleyba oo aan anigu ku jiro cadwaan u nahay, inta adduunyada inteeda kalena cadow u yihiin oo cid rabta haddii ilaahay ku idmahayo nabadda iyo wadankan mustaqbalkiisii dadkan barisimaasa ahaan jiran cid doonay Soomaaliya. Laakiin waxaa la rabaa Soomaalida ayada inay isku tashato, haddii ilaahay ku idmahayo, hal fikrad la qaato oo ah fikrad oo ah wadankan iyo dadkan mustaqbalka caruurta biri imaan doonto noloshooda iyo wadanka mustaqbalkiisa dambe oo biri wuxuu noqon doona in laga fikiro maanta waxa taagan, iyo aniga rabitaankayga aan iska iloowo. Taas unbaa kolley waxay ila tahay in lagu gaari kalo haddii ilaahay ku idmahayo horumar. Nimankan gobolladan hadda la sameeyey oo la yiri maamul goboleedaa tihiin, anigu waxaan jeclaan lahaa maamul goboleedka taladooda inay dowladda ka go-do oo ay noqdaan kuwa dowladda ku xidhan. Laakiin sida muuqato maamulada hadday gooni u tishtaan dantooda goonida ayay. Cabdiraxmaanow, aad iyo aad u mahadsan walaal, oo aan ka raali gelinay inaan kaa dhex galo warkaagada wato. Waxaan jeclaan lahaa in oo qof walba oo Soomaaliya ama ujeedadu ay tahay haddii si loo fiiriyo hadalka soo noqonahay ee gobol Soomaaliya dalka Soomaaliya, in nabad la helo ee Soomaaliya midooda ee dariskiisa kale uu nabad u ahaado ayay muhiimaddu tahay. Marka dabcan intaas na qof walba oo garasho Soomaali ku jirto waa garan karaa walaal. Waan kaaga mahadcelinaya reegaga iyo sidoo kale ka soo qabkaaga barnaamijka.
آدم السلام عليكم. وعليك السلام وهجاك داود يال حلي وركه يا سود لو إن شاء الله وحنت على الله هاي اللي بقى تكينا عن داود عشان السيو وأن ريجو ده عن إن شاء الله لو داقو وحنت على هاي بلقتك إن عن داود هاد يقول داود عم سير وين ما قاعد كوب لو إذا كربي. هلا. هلا السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله والله هذه نكون سير وين ما قاعد. مرحبا يا حنان يا محمد أباي محمد عمر معك سؤال الله يا رجف ترنير محمد حقينا سبع عيسى رجف ترنير طلعي أنا أدي أنكو سلوين يا محمد وكذا أباي كل إني وإنسلام يا شقالة حسن تيوي ويقربي كل إني ومسلتين وهذا سلوين هوش اللقاء والله قولوا بحب محمد وحان كسوة قادة نعاو برامش كاها دي اد لسعوتي وحي اهد نضافتا لنكا نضافتا مهمدا نضافتا نولي اذا هاي يسودو كلاتو وان دي كسوة قادة هاي مقالد عدادو يسودو كلاتو ان لف دق مدى لفولي مركا مادام اي ارضي يرير و اي ان اركي ناي اي او استاقين لنكي هور مركا و ايو اي قلن هيا وقتيدو دي فصحيدا و بريو قد اهستين اي قلين نضافت دي دلكا اما ملكستو يتوغان كغيو غاتان وصدوك لبمرد مقدشين عن كوار ناي لن يرد يتامع عدها وقتيدو دي قلن هيا ما هادو قد بنا ساعد دوينها سوماليات يكو داون هيا هادية او بادي نضادك دلكا سوماليو جو والله دوينها سوماليات الحمد بنا عدد الصحيح سمين قرطان أو لقش شقيه متكانا من الأصدق لقش شقيه وليه متكانا تسمين متكانا حافظها غمر بكم قادة تحاونا غمر لايين لقد ذاهرة مقاشن كالغوط تورين بيتك أو متكانا قوارد لقسمي غشو بذك نفسي عن هو غير غاتان وعني وحقصة قصة كنسكة وحقصة يمكت ونقعين سيسي عن مرضى عيو شقيه بذك بوكا برند الوحي فايان ماشي بيضا مغلال كان كلا عددنا سيد كلا رجينا وليه عمدينا هنا مول قصة مول قصة بحاء مدرسة وهجاك إن شاء الله ولا الآن أد ياد يا ما حسنت هاي محمد وأد ياد يا ما حسنت هاي ولا وأنا كسر دوين يا رأي كان وانك أجاب ما هاد علنا يا وانا سنة نلو دكتي إن شاء الله قفل بوصومالي أنا وحان رجينا هاي لها إنه نبتكو سيو ماشي ودقيني هاي حقيقة أنا وحيت هاي صومالي ومد ولا وانا ما حسنت هاي وحي الوهي لك النبض يهرب منا ما حسنت عندي نفسي مرة مرة مغال وشان مرة مدى انت مغانا هاي ما حسنت ان شاء الله ولا الآد يا دو ما حسنت يا محمد انكاكم هاد علنا يا وهكاك محمد وهذا ودي قدن بيئة انشانس كسيي وحان شعلها انا امها منقو انتي برامش داوانا يسيئي وقتي قودة نسيئي نقود داوضان وان شعلها يساني انا قولنا ان لو داقنو وحي هور مره وضلك كسو كرة sidoo kale waxaan karaa lagelinaya kuwi qadka telefoonka soo gali waayay insha Allah barnaamijyadan xiga ayaan ku heli doonaa idanka rabi waxaan jecelnahay hadii aan nahay shaqaalaha warbaahinta inaan qof walba Soomaaliya aan ugu soo gudbino wixii dalka ku soo kordhay dhan walba baa ahaate dhanka farsamada caawa barnaamijku waxa iga saacidahay walaalkay Yusuf Garabey waa mahadiya ka gaadho sidoo kale waxaan jecelahay inaan umad noqon wariyashii noo soo diyaariyay muqaalada qurux badan ayaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed wariye Ahmed iyo sidoo kale to aan maxamuud oo iyaguna aan barnaamijka caawa u soo diyaariyay muqaalkii aan ku aan jeclaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed maadaa ka gaadho waxaan jeclahay qof walba Soomaaliye nabad u haysta Ilaahay inuu gabar Ilaahay inuu u siyaadiyo daawadayaal dibintaan barnaamijkan mid lamid hawada uu kulmi doono dhamaantana isku doon waxaan kaga tageyna Soomaaliye nabad iyo nolol kulanti leh dowladdi iyo shicib dumar iyo rag dowladdi iyo shicib dumar iyo rag Soomaali way isku duubanto dan lo dadalaya Soomaali way isku duubanto dan lo dadalaya diidayo shaqada lo daareeray daawanayo diidayo shaqada lo daareeray daawanayo wadalkaagi doqonyo wadalkaagi dabalyo wadalkaagi doqonyo wadalkaagi dabalyo wadignine istareelo dad kasoora wadignine